munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd munaasabad qada sharafa oo loo sameeyay gudoomiyaha cusub ee Komishanka Maamul Wanaaga Liban Ismaaciil Buraale. munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoonyahan, xildhibaano iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada. ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlay afka qabanqaabiyaashii munaasabadaasi. madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoonyahan, dhalinyaro, xildhibaano iyo waliba agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo halkaasi dardaaran uga soo jeediyey gudoomiyaha cusub ee Komishanka Maamul Wanaaga Liban Ismaaciil Buraale. casuumaddan waxaa sameeyey waxgaradka Daawud Ismaaciil oo ku marti qaadaya dhammaan darafyada kala duwan ee ah haddii Daawud Ismaaciil yahay, haddii ka baxsiinaya, haddii xukuumadaba tahay. gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaaga mudane Liban oo ay la socdaan gudoomiye ku xigeen Maxamed Barfasoorki iyo Haaji Axmed Jaabac, labaduba waan soo dhaweynaynaa hanti dhowraha ku xigeenka xildhibaanada commissionerska dhammaan inaan kan munaasabadiisa aynu isugu nimidna xilba lagu dhibaa Allah kugu asturo. waxaanu kugula talinaynaa xilkaa lagu dhibo waa xil qaran tahay cadaalad uga horta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu kugu asturo xilkaa lagu dhiibay maaragtay oo uu aad wax qiimo leh ka keento. ta kale maamul wanaagu waa waxaynu ugu cusub dhagahayna. runtii waa maamul wanaag wada baahanayba dalka iyo dadka iyo shirkadaha iyo dowladdu gudahooda maamul wanaag bay u baahan tahay. Dhiiban markii hore gudiga ku jiray, markii hore gudiga xigeen buu ahaa, insha allah haddana waa gudoomiyaha gudida. marka waxaan la qabaa wixii dardaaran ahaa ee xubnihii halkan ka horreeyay amba cuqaashii iyo odayaashii sheegeen waan la qabaa, waanan ku boorinayaa inuu iday ilaahayna uga baryo inuu ilaahay xilkaa uu hayo ku asturo. marka koowaad, nin Liban waynu ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa inuu ilaahay xulkaa iyo mas-uuliyadda loo igmaday ee loo doortay inuu ilaahay u fududeeyo. Liban wuxuu ku jiraa dhalinyarada xaafadda ee ku sifoobay akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan iyo dadaalka. marka labaad, waxaan ambalyeynayaa inanka la magacaabay oo adeernimada waxa ay dheer habrawadaag baan sida ula socda ninkii wax ka tirsanaya anuunbuu imanaya habrawadaagay anuunbaa ag jooga. xafiiska maamul wanaagu iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waa xafiisyada halbowlaha dowladnimada u ah. sharaf bay ii tahay runtii inaan maanta ka soo qayb galo saaxiibkay Liban Ismaaciil oo la macsuumay, inaan ka soo qayb galo gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubnihiisa commissionka oo la macsuumay, qaranka ayay tahay sharaftiisa. Liban, aqoontaan u leeyahay kolley aadna waa looga sheekeeyey, iminkana waxba ku noqon maayo, laakiin waa sidaa la sheegay. waan u markhaati kacayaa, waa nin diin leh, waa nin akhlaaqdiisu aad u fiican tahay. geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaaga, kaasi oo ku dheeraaday wanaagga iyo weliba hoggaaminta wanaagsan ee gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaaga Liban Ismaaciil Buraale. waxaana ka mid ah hadalladii gudoomiye ku-xigeenka: wax badan baa laga sheegay Liban oo aad dardaaranteen, laakiin maanta anu waxaan qirayaa oon idii hubaa Liban inuu yahay nin lagu kalsoon yahay, nin yar oo maskaxdiisu ay aad iyo aad u horeyso, nin yar oo daacada haddii idinkii kuruun yahay, nin yar oo wax waliba ay u cad yihiin. waxaanu leeyahay sidaanu ku aragnay odayaasha kula jira inaan gudida, inuu leeyahay mustaqbal fog oo mustaqbalkiisu uu tan maahine uu hiigsanayo meel kale, uu hiigsanayo oo dariiqaasu uu jecan yahay. midda kale, waa nin baariya, inaan baariya weeye.
gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha loo sameeyey munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay Liibaan Ismaaciil Buraale. Waxaanu si weyn u bogaadiyey oo u mahad celiyey qabanqaabiyaashii munaasabadaasi iyo weliba cid kasta oo munaasabadaasi ka soo qayb gashay. Kulley aniga dee hadal badan ima furno dardaaran baa ii yaallay waan dhegaysanayay. Waxa ii yaallaan wax weyaan waxaan idinka mahad celinayaa sidaa qiimaha iyo sharafta iyo maamuuska iyo milgahaba leh intiina soo qabanqaabisay intiina soo ajiibtayba aad igu maamuusteen ducadana Ilaahay ha aqbalo talooyinkana insha Allah waan weelanaynaa waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu anfaco talooyinka dalkan ka soo jeediseen waxay noo yaalaan wax weyn inaan isku xinaano wixii dee wanaageed igu sheegteen in leeyahay Ilaahay ay igu sugo wixii aanan lahayn ee ka badbaadinahay Ilaahay idinka cafiyo runtii muxuu hayay waxay noo wada yaalaan wax weyn qof kasto oo bilaaadani mas'uul weeyaan rasuulka sallallahu calayhi wasallam wakiilaha kulligu mas'uul aan raaciyatihi marka mas'uuliyadaha inuu Ilaahay noo wadaysiro taguudna inaan ku wada dadaalno oo inuu iskaashi ka badino. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.